أقصد دواتان دا وضيع الوربح ينقص سو قاري هبين كان عواه دلك إيو عالم كا وبيقول قيب قادنا إيو حاجة فلوين كا وركا وري إسماعيل عمر عجاء بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قد بده وركا يجا عو وضر كرون وها كمد آه جبوتي أو مانتا لقى حسين مالنتا عالم يجا ساداش هودا مروينك وزير الحكومة ده أو يجو كده قي أجرجر أي كي جواب يان باقي مرود كوباد دلك قدوميها أورك قرن إيه وينك جبوتي مرغو خضر محمود حيد قصة صن تاجردة قيسك أباره أي ساميين وحنا مروينك وزير الحكومة ده أي بحيين لعج أي جارسين حقيها جود أورك قرن إيه وينك جبوتي حلبان الدجمو محمد إساق هنا عاصمة مقدسه دلك الصومالي يا شر نبضات أيام مانتها لغو قبطي عاصمة مقدسه دلك سي الصومالي يا ورك عالم كديك شني بده بينك حجين كدلك مريكا كا أيا بوقنا يا دق مدى بريك ده كدي إسرائيل وها أوتري دلك فلسطينيين تا إنت سي دوريال وقود بدي ورك ها تنه أوتير جلوبة ففاينتا ورك يجا هبيك عا وها تلفزيون كجبوتي warkii dalka asida wadamada kale ee caalamka waxa maanta Djibouti laga xusay maalinta caalamiga ah ee sadaasha hawada waxaana munaasabadaasi daadhinayay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Ismaaciil Ibrahim Xumad iyadoo uu joogay madaxa xafiiska sadaasha hawada ee dalka Usmaan Saad agaasimaha guud ee garoonka diyaaradaha Filip iyo waliba wakiilka xukuumadda uu jooga dhinaca garoonka diyaaradaha iyo shaqaalaha xafiiska sadaasha hawada ee dalka waxaana ka hadlay madaxa xafiiska sadaasha hawada Usmaan Saad سند كاستي صدح يلباتن كابشا مارس وحا عالم كارلغ حسا مالنتا عالم يغاه عمر لدا تاسيه وح يدا حل تجيي همبسل بلابي تاريخ دو مركي اي اهيد سند دي كون سغال بخل اي كنتونكي او اي يدو حل كاسيه وقت غاس لسيحي اشيس عالم يغاه وح دولي دا عمر لدي دا حلغ غهدي sanadii 1912 kina waxaa la aasaasay hay'adda iyadu dunida qaabilsan ee dhinaca saadaasha hawada oo iyadu kamid ah hay'adaha qaramada midoobay ee iyagu caalamka ka jira waana sidoo kale halkaasii ka hadlay agaasimaha boorka Djibouti waxana uu yiri halkan maanta waxa aan kaga hadlaynaa malita caalamiga ah ee saadaasha hawada reporka Djiboutina waxa in badan uu isagu waxa ka faa'iideystaa cilmigaasi oo isagu waxa markaasi suurtagal ka dhiga in ay markaasi si habsamiya u socdaan hawlaha garoonkaasi waxana uu tilmaamay in reporka Djibouti oo markaasi yahay mid umada reer Djibouti ah oo wada leeyihiin sidaasiyaha darteed ah loo baahan yahay in dhamaantimba aan ka qayb qaadano sidii aan u suurto gelin lahayd ahmiyadda xukuumadda Xuska maalinta caalamiga ah ee sadaasha hawada waxa isaguna ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Ismaaciil Ibrahim Xumad waxaanu yiri waxaan ku faraxsanahay in aan igila qayb qaato munaasabada baanta ee xadina caamalinta caalamiga ah ee cimilada dunida taasiyah oo iyadu waxa ah amaba se halku dhiga sanadkan looga dhigay in markaasi la si ego oo alors il y a le arctique l'observation et à Rome la connaissance
إن أركتدا الحوديوسي لو وينيو أقونتا وحناها سيداسية يدوها كمدا ماماذا سومالي اي أورانيسا أركتيا أقون كمهور ريسو وحنا بالين تاسي يدو أي أتهي من سيدو كلي عن كوسو قادنا إنه دراسات كادنا عملة دوني دا يسبدل كعملة دوني دا أي وقت جن أو عالم كأم بدس الدون كسي هذا إسكو بدلي تاسي أو يدو وحوين ودميسا حقوقا دينا عاد عدام باكوش دو زونكا افكا فرانسيسكا لغيراهو ايضو اي تاسي ايضو تاي مد مركاسي هالي سوين قلين كارتا نولوشا اي دونيدا اما واسي بني آدمكا علميقا حسكا مالينتا عالميقا ساداشا هودا واحا وري ياسين رقداش او كاقايب قاتين مناسبة داسي او ورايستي انجنير محمد اسماعيل او كميدا خروادا ندا حافيسكا ساداشا هودا اي دالكا مانتا وحساوكتا هي وسط الواتاكي مارس وحالا حسايا اديودا حالا حسايا مالينتي ساداشا هودا وحا بقول يسيدي لسديتن كجيرا اورو كساداشا هودا اي عالميقا ايا مانتا حسايا وحانا حالدق لاسو قاتي حان observer notre planète pour l'avenir markaasi waxa weeyaan waxa laga hadlayaan waxa weey si loo dirayn laha ama loo ilaalin laha cimilada saadaasha wada in waloonahay maanta adduunku isbeddel cimilada dhacaya in adduunku dhan bay qusaysay gaar ahaan waxaan jecelnahay hadaan nahay ragii aqoonyanka xafiiska saadaasha wada in aan daryeelno oo hor u marino in xafiiska saadaasha wada tayadiisa iyo xoogiisa waayo dhibaatana ista xagga risooga amase jibuuto qoriya jibuuto qoran ku koobanahay marka waxaan doonnaa 5 gobol ee wadanka in la sameeyo wax loo yaqaan istaasiyo aanba dhul lagala socdo say dhibaatooyinka yihiin ee ama hawadu tahay ta kale waxaan raacinayaa in hadii aan maanta kale fursad yahay hadaan ka hadlo 3 bilood soo socda saadaasha laga bixiyo roobka geeska Afrika waxa Nairobi laga soo gaaray oo ka helnay la socodka abaaraha in ilaahay kama dhigay marajeen moogtay waxa weeye laakiin roobnu doon jecelnay laakiin salaash waxay leedahay abaaruhu waxay sii soconayaan ilaa iyo bisha May hadii ilaahay ina bisharad xarunta cilmi baarista ee Djibouti waxa maanta lagu qabtay fadhi weyn ku saabsan baahinta tiknoolajiyada cusub ee hay'adaha dhinaca cilmi baarista oo soo bandhigay injineer Ahmed Hirsi oo ka tirsan jaamacadda Mareykanka ee Portland fadhigani waxa uu joogay agaasimaha xarunta cilmi baarista Jalaluddin Maxamed agaasimaha qaybta tiknoolajiyada cusub Nicmaan Cabdullaah iyo taliyaha ciidanka jidarmariga qaranka iyo marti sharaf kale injineer Ahmed Hirsi waxa uu soo bandhigay natiijooyinkii cilmi baarista tiknoolajiyada cusub iyada oo lagu rajayn yahay iskaashi dhex mara jaamacadda Portland ee dalkaasi Mareykanka iyo macadka dhinaca sayniska iyo tiknoolajiyada cusub ee dalkani jamhuuriyadda Djibouti guriga ummadda ee caasimadda Djibouti waxa maanta laga soo gabagabeeyay aqoon qorsigii ku saabsanaa maaraynta masiibooyinka ee shalay furmay waxaana munaasabadda shalay iridaha u furay duqa magaalada Djibouti Cali Ismaaciil Yaabe aqoonsigani waxa ka faa'iideystay mudanayaasha golayaasha maamul ee caasimadda iyo 5 gobol ee dalka gudihiisa aqoonsigani waxa lagu soo bandhigay qaabka koortaga iyo maaraynta masiibooyinka waxaana soo bandhigay khubarada xogaynta hawlfulinta ee maaraynta masiibooyinka xafiiska badbaadada bulshada xafiiska saadaasha hawada iyo ururka bisha cas ee dalka hooyaha hawlfulinta ee dhinaca maaraynta masiibooyinka mudane Ahmed Maxamed Madar ayaa gabagabadii aqoonsigani waxa uu gudbiyay waraaqaha aqoonsiga ka qaybgalayaashi aqoonsigani oo gudoonsiiyay waraaqadahaasi ka qaybgalka aqoonsigaasi ku saabsanaa dhinaca maaraynta masiibooyinka oo ka soconayay guriga ummadda ee caasimadda Djibouti muddo 2 maalmood shalay iyo maanta gabagabada qoraysigaani waxa aan wareysanay qaar kamida mudanayaasha golayaasha maamul ee dalka jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan Cabdiraxmaan Yunis Aare oo isagu waa xogayaha hawlfulinta ee golaha maamul ee gobolka Dakhl iyo Cabdullaahi Waciis oo ka tirsan maamulka gobolka Arta
waayo waxa weeyaan imika aan waqtigan aan joogno wadankeena dhibaatooyin ba ka taagan inkastoo dhibaatooyin waaweyn sida Japanka ambassadismiga ay jirin ay jiraan sida xagga dhixda xubuliyo kala magaalada Djibouti laakiin hadii gobolkayga aan hadlo wax weeyaan waxa ugu weyn waa xagga dhibaatooyinka ku hayso xagga dhibaatooyinka abaaraha ee dadka baadiyaha ku dhacday marka in marwada koobada madaxweynaha uu ka jawaabtay marka maxaa ahay iyaduna kaliya wax ma gaarayso an waxa oran lahaa waxa waxa u tahay in maxay ahay repos amba solution iyo uu noqonaysa si looga hortagi lahaa dhibaatooyinka dabiiciga waxa kale oo la jirto xagga gobolada waxa ka dhaca waxa la daa cudurkan xagga caafimaadka cholerago kala wadankeena mar dhaweyd uu wala saameeyay marka in gudiyashan xaggan maanta lagu dhisay waxay noqon doonaan baa umalaya inay xoojin doonaan xoog ay aad u xoojin doonaan hadii ilaahay daaho ka hortaga dhibaatooyinka dabiiciga boqolkiiba 90 hadayna ka badnayn in waxaana magaalada dakhli dhaxmaro in dariiq aad muhiimad u ah boorkeena iyo wadanka dhan waxa weeyaan waa route national aweyan marka in baabuurada Itoobiyaagu wax kasta ay sidaan waxa kamid ah par exemple waxa la dhahaa afka qala brodushimi amba gaswal essence brodial aad halis waa khataro oo khatartoodi leh ayaa ku daadan karo magaalada dakhli dhaxdeedaba waayo way dhaxmaraan amba in darafiyasheeda marka anuu su'aasha ma soo jeediyo xagan marka committee-ga la dhisi doono xitaa waxa kala soo jeediyo waxaan idaa hadii imika aqal gubto amba dab qabsado in protection civil ku kuma le in xafiis heejda dakhlun ma heejdo dhan taana waa soo bandhigay waxa la yidhi in waa la qoray warqadihii insha Allah waqti dhow waa laga jawaabi doonaa in taasina waxa saldhigay in doqdoota waxa gudigan inta region gobol kastaba laga xuli doono iyo kan kale nationalka ee wasaaradu ka wada dhaxayaan in dawo noqono toomalaya ay waxa ugu horeeyay waxa weeye dhibaatooyinka ugu horeeyay ee ugu xornno dhibaatooyinka ugu horeeyay waxa weeye horta waa abaara baadiyaha maanta dhibaato ka xun ma jirto dhibaatoas way dhacday imikana way joogtaa wali roobkii wali madiin abaarihiina way jiraan mar dhaweyd marwada madaxweyne ayaa ka jawaabtay maray kampaniga la sameynayo xitaa election assembly-ga ragga noogu yimid ee British-ka ahaay waa loon badhigay ahayd waxay ilaahay macaawino hela maahine waxa ma qaba karin laakiin waxaan leeyahay maanta xajada ilaahay ka jisaasiyo korkaas waxaan leenahay gurmadka ugu horeeya hadda wax la qabanayo ummada baadiyaha heer guuraaga in aad lagu gurmado haddaa wax kale la waajibka in laga gurmado waana kan balastiin meel kastaba caawineen lacag ku ururina ma lacag aan loo gooniyo tiiba la sameeyo hadda wax kale la waayo loo gurmado dadka waa inay si degdeg wararka kale ee dalka waxaa kamid aqoon kororsi tababar ah oo ku saabsan koortaga cudurka sidaaga ayaa maanta ka furmay xarunta ina aqoon kororsigani ayaa ah mid looga faa'iideynayo shaqaalaha dawladda furitaanka aqoon kororsigani waxaa u joogay akusimaha jagada xogeyaha guud ee wasaaradda shaqada Abdullah Cali Maxamed iyo agaasimaha wakaaladda shaqada iyo tababarada xirfadaha Cali Maxamed Kamil aqoon kororsigani waxa aqoontiisa ka bixinaya agaasimaha macadka qaran ee maamulka dawliga ee loo yaqaano Iina Bashar Maake Idris iyo Ismaaciil Suge oo ka tirsan xogeynta fulinta ee la dagaalanka cudurka sidaaga qaaxada iyo kaneecada waxaana ka qayb qaadanaya qaar kamid ah shaqaalaha laamaha dawladda ee dalkani Jamhuuriyadda Djibouti waxaana looga faa'iideynaya dhinaca la dagaalanka cudurka sidaaga murasimada furitaanka ee kororsigaasi ku saabsan la dagaalanka sidaaga waxaanu wareysanay qaar kamid ka qaybgalayaashii aqoon kororsigani aanu noogu sameeyay farmaansooga maaragtaasi sidaaga waxaan loo sameeyay shaqaalaha dawladda fogsaneer ahaato ama fogsani ahaato gabi iyo halkan loogu sameeyay maanta maaragtaani seminar sidii xanuunka maaragtaani sidaaga aan maaragtaasi aan noogu baraarujin lahaa ee maaragtaasi aan wax uga baran lahayn iyo halkan uu noogu sameeyay maanta waa shaqaalaha aniga oo ka tirsan shaqaalaha hinaabka halkan baa farmaaso uu noogu sameeyay dhinaca la dagaalanka abaaraha ka jira tuulooyinka dalka haweenka wasiirada xukuumadda ayaa maanta ku deeqay gargaar ay kaga jawaabayaan baaqa marwada koobaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti marwo Khadra Maxamuud Xayd ay ku baaqday dhawaanta marwooyinka sida oorida ra-iisul wasaaraha dalka oorida wasiirka garsoorka oorida wasiirka maaliyadda oorida wasiirka qodalka
أريد وزيرك دلنتا يو عيارها أريد وزيرك ورفافينتا إيو أريد وزيرك الشقادة أيا قعانتك غيري دي حقيها قود إي أورو كقران إي هوينك جبوتي حليبان دقمو محمد إيسا لعقد اللوا مليون إي سيديد بقولو كون أو فرنك جبوتي وحانو توقتي مناسبة داسي مرو ماجدة جيس كلا قود ديگا قران إي أولوم بكادا مروينكي إنو قولها حكومة دا أو كسو جوابي باقي أي مرودة مدحوينه أي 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 كل باقي أو لقوا عاونا يي إن تذكرير جبوتي أي كتب على اسمي إن أبارها يو إن دباتوين ككد عدي ودن كينا وحن حقا كو قابلة يا مانتا أي هرمود أطهي مرودة ريزر وسعرها إن مرودة إن وزيركا شقدة مرودة وزيركا إن ورفافينتا مرودة وزيركا إن ماليدة مرودة وزيركا إن تمرتا مرودة وزيركا عيارها إيور دليرتا دلينتا مرودة وزيركا إن عدالدة مرودة وزيركا بيرها يقضالكا وحا كلون حقا كو قابل لمانتا إن باقي يكسو جوابين إن دركتير هذا أنت دركتير أيك كوابنت هاي وزارة مالية دو أو يبنا ما أنت نو حاجة إنه أنك قابلنا دق ككوابن مليون فرن أو العج جبوتية. إسلا ركت أورك قرن إيه وين كجبوتية جودي كقرن عيارها أولم بكذا أي جرسية دق ككوابن لب بقول أكون أو فرن كجبوتية أو لقى جواب يو باق مرود كوباد إيه دلك مرود خضر محمود حيد. sida ay sheegtay xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Djibouti agaasimayaasha wasaaradda maaliyadda ayaa soo ururiyay iyaguna 1 milyan oo faranka Djibouti guud ahaan xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Djibouti xildhibaan degmo waxay gudoontay maanta lacag gaaraysay 4 milyan dhinaca ciyaaraha sportiga koox ciyaartoyo Soomaali qurbajoog ah ayaa soo gaaray Djibouti maanta kooxdani ayaa ka qayb qaadanaya kulamada kubada cagta iyo ciyaarta basketka ee Djibouti iyo Soomaaliya ee tartanka lagu magacdaray tartanka madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele ee qaybta ka dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele oo galay dib u heshiisiinta Soomaalida waftigani waxa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Djibouti wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Hassan Farax Miguel kuramada sportiga waxa bari lagu bilaabi doonaa ciyaar dhinaca kubada cagta oo dhaxmari doonta kooxda CDA Colas iyo kooxda ka socota Soomaalida qurbajoog ah ee soo gaaray maanta Djibouti Ahmed Abdi madaxa waftigaasi ayaa u waramay Maxamed Abdullahi Busiyar waban ee isugu jira madax sare ganacsato iyo ururka diaspora maamulkiisi ti oo diyaasbarada oo intaa ka kooban magaca madaxweynaheena Ismaaciil Umar Geele tartan saaxiibtinimo lagu dhigayo ujeedada ay u socdaan maanta u yimaadeen marka ciyaaruhu sidee u kala dhici doonaan maxaa ay ciyaari doonaan dhalintan ay halka isku gudbi ciyaaruhu waa saddex qaybood waa kubada cagta kubada kolayga iyo fanaaniin kubada cagta tartankoodi baritu bilaabmaya oo saad marxuum Allahu naxariista Haaji Xasan Guuleed abtidoon lagu bilaabayo saad dambana basketballki ayaa bilaabmaya oo liiseega lagu tartamayo afarta galabnimo labadaba fanaaniintuna barnaamij gaar ah oo aan iyo wasiirka iyo wadno hadda ayaa loo sameynaya Palais del Peuple sida wax ugu dhigi lahayn tartanku saas uu soconayaa laba ciyaarood oo kubada cagta oo Ustaad Xasan Guuleeda iyo laba ciyaarood oo liisee ah ayaa la qabanaya insha Allah marka dhalintan ama ciyaartoyadani ciyaaraya imika halkay ka kala yimaadeen ma Soomaaliya ka yimaadeen ma dibadda ka yimaadeen bartaan oo macne diaspora macnaheedu waxa weeye Soomaalida dibadda ku nool qurbajoog ciyaartoygan oo dhan iyo madaxdiisa macallimiintiisa giddi waxay ka yimaadeen dibadda dalalka Yurub iyo Canada iyo meelahaas aan diaspora ka keenna iyo Amerika kuwani marka isku dhaaf Yurub oo dhan ka yimi weey Soomaaliya kuma jira أحمد عبدي مدح وفتيجا صومالية أو ورميي محمد عبد الله بوسيار لنا على دجالنا كعذر كسيدا جا حفلة قيب كا على دجالنا كسيدا جا عيال لقو قبتي حالي حارون تهور مركب برشو إيه حافظة أرحبة وحنا مناسبة داسي سوق بنقابسي وزارة دلنتا يو عيارها إيه دلكا
muhaasabadani waxa uu joogtay agaasimaha sportiga iyo waliba gudoomiyaha xarunta horumarka bulsho ee xaafada Arxiba iyo wakiilo ka socday dhalinta iyo duqeytida xaafadaasi Arxiba xafladaasi xagga dhaqanka waxa xirinayay dhalinta ku nool xaafadaasi Arxiba ee caasimadda Djibouti waxa lagu soo bandhigay majaajilooyin iyo waliba ciyaaraha dhinaca sportiga ciyaaraha dhinaca dhaqanka ilaahay wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo soo qaban qaabisay maalin qaybka maalinta caalamiga ee furkufuliga oo lagu qabtay xarunta horumarka bulsho ee BK 12 munaasabadaasi waxaa lagala kaashaday qabanqaabadeeda xafiiska iskaashiga ee Faransiiska waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro hidiyo dhaqana iyo heeso kadib ciyaarahaasi loo qaybiyay abaalgudyo dhalintii ku guuleysatay tartanadii loo qabtay dhinaca maalinta caalamiga ee Francophonie-ga munaasabadaasina waxa uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo mas'uuliyiin ka socday xafiiska iskaashiga ee dalkaasi Faransiiska dhinaca Soomaaliya shir nabadeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho shirkani waxaa ka qayb galay saraakiisha dowladda ku meel gaarka sida ra'iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cade iyo odayaasha beelaha dhaqanka ee Hawiye sida Maxamed Xasan Xaad iyo Mudane Axmed Diiriye shirkani waxa uu lagu qabtay xarunta ciidamada AMISOM ee Afrika waxaa looga hadlayay nabadeynta Soomaaliya iyo barnaamijka dib u heshiisiinta ee dowladdu ay wado xagga wararka caalamka madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Dick Cheney ayaa booqasho ku maraya degmada Bariga Dhexe waxaana uu kula kulmay magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Abbas madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mareykanka Dick Cheney ayaa isagu waxaa kadib maalintii Sabtidii markii uu gaaray dulka boqortooyada Saudi Arabia waxa uu kadib markii ugu horeysay isagu gaaray dulka falastiiniyiinta halkaasi oo uu kula kulmay madaxda falastiiniyiinta sida madaxweyne Maxamuud Abbas waxana uu isagu kadib dib ugu noqday dhinaca dulka yuhuuddu ay haysato ee Falastiin ay ka haysato oo Israa'iil ay ula baxday addiction iyo waxa isagu halkaasi uu ka sheegay in dawladda Mareykanka ay mar dhaba cadaadis ku saareen yuhuudda in ay qaadaan tallaabooyin wax u dhimaya ammaankooga isagu ka hadlayay sidoo kale in ay yuhuudda cadaadis Mareykanku ku saaro arrimaha ku saabsan howlgallada yuhuuddu ay ku qaadayaan dhulka falastiiniinta ee gaar ahaan koonfurta jiida Gaza oo uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in la joojiyo gantaalaha falastiiniinta ay ku liishaamayaan dhulka ay yuhuuddu degan tahay dhinaca kale waxaa weli sii soconaya dhulyooga yuhuuddu ay ka dhisayaan dhinaca daanta galbeed taasi oo iyadu wax weyn u dhimaysa howlaha loogu jiro sidii loo nabadayn lahaa degmadaasi Bariga Dhexe qodobkaasi ugu dambeeyay daawadayaal warbixii naga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo caalamka uga qayb qaatay Ismaaciil Cumar waxaad nagala socoteen telefishinka Djibouti satellite-ka iyo dabcan aaladda internet-ka intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka la mid ah hadduu Rabbi noo aqbalo inta ka horeysa waxaa dhammaantiinba aan igaga tageynaa nabadgelyo iyo ammaan Allah.